xisbiga mucaaradka wadani waxa uu shacabka u sheegay in madaxweynaha xilligan Soomaaliland ka arriminaya leeyahay sifooyinkii kaligii taliskii macangaga ahaa ee xasuuqay shacabka gobollada waqooyi General Maxamed Siyaad Barre xogeyaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi oo wehelinaya xogeyaha arrimaha bulshada Maxamed Sadiiq Dhame waxay saaka booqdeen jeelka weyn ee Hargeysa oo ay ku jiraan saddex saxafi oo 22 maalmood xidhan warka si aan idin hayaa taamaha ee waxa uu xogeyaha guud ee xisbiga wadani Khadar Xuseen Cabdi shacabka Soomaaliland weydiiyay dhibaatadii iyo halaagii laga dagaalamay ee Soomaaliland Soomaaliya goonis kaga taagtay 1990kii waxa uu sheegay in xeerka ciqaabta guud ee lagu miirtay dhigii iyo maalki shacabka Soomaaliyeed laguna duudsiyay xaqi iyo xuquuqdi gobolada waqooyi ee xukumayay Maxamed Siyaad Barre haddana lagu xukumayo saxafiinta jeelka ku jira Hargeysa taariikhda waxay noo ognahay inaanay xarug ahayn xal shaqeeyo oo dadka cabsi geliya haday cid inta cid xidho cida ay xidhe ay ku cabsanaayso dabadeedna sida cidaasi ay doonayso ay noqonayso Siyaad Barre noqon lahayd dictatorada iyo kala taliyashii dunida soo maray ay noqon lahayd waxa runtii wax laga xumaadaa in maanta xeerka ciqaabta guud ee lagu xukumaya uu yahay xeerarkii dawladda Siyaad Barre ay isticmaali jirtay waan ceeb in saxafiyiinteenni maanta la yidhaahdo waxa lagu xukumayaa xeer dawladda Siyaad Barre isticmaali jirtay dadku waxay isweydiinayaan marka maxaynu diidnayba marka hore ilaa ashkhaas maynaan diidina nidaam maamul oo xukun baynu diidnay haddii dadkii la ciqaabayo oo xeerarkii weliba Siyaad Barre isticmaalaya lagu ciqaabayo lagu xidhayo maxaynu diidnay ayaa su'aasha imanaysa su'aasha kale waxyaabahan maqlana waxa ka mid ah waxa la leeyahay MMTV ruqsad ma haysto oo MMTV cashuur buu bixiyaa MMTV xafiisyuu leeyahay intaasuu shaqaynayay sanad guuradiisii baanu ka qayb galay koowaad wasiiradii oo dhan baa joogay markaasay wasiiradu waxay iska wada dabamarayeen oo mid waliba u lahaa ammaanta ay ammaanayaan hadalkoodu uu duuban yahay ama MMTV ammaanayaan shaqadu bulshada ku hayaa uu ammaanayaan ma maalinta MMTV war aanay xukuumaddu jeclayn u baahiyo ayuu noqonayaa TV aan ruqsad haysan oo aan sharci ahayn Axmed Saki Ibrahim wararka horyaal Hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed